السياسيات أحمد دولي يرو كتير سن حسب معارض كودني أي قيبة كمدة ورباهين تمان توحى وكره هذا لي هو تروي اللي مقال ده هرجيسة وحنا وكره هذا لي شركة مالجشيو اللي جلي هي دل كيس تج معارض كعرب تولجو مجابو سمال الآن إنفيس مد ليميت أبن غطي وزير كارمي هاد بدا يو وكيل كينوفر ديا إمارات كا دكتور سعد يمدن باشا شركة ذي الشيجين ويكون مجابين مالجشيجا oo dadku markii hore loogu sheegay DP World iyo base-ka militaryga imaraadku maadaama aynu siinay hantideeni ee dalkeenina ay ama dakadii ama magaranaysa ciidii Soomaaliland saldhig military laga sameeyo inay labada awoodood ay dalka u soo hoggaamin doonaan shirkado maalgashi baanan waxaanu arkaynaa xayisiis farabadan oo rag waaweyn madaxi TV-ga ay ka sii deen jireen faa'iidooyinka ay leedahay Dubai Port mar haday wadanka ay dakadii la wareegtay beriga waxa isweydiin loo wasiirka weydiin laha investment-ka inta leeg ma shirkadan cusub ee imka aad sheegtay baa inoo keentay mise magaca dawladda Soomaaliland baa lagu keenay waxaad inoo sheegtay in shirkadaasi ay keeri doonto maalgashi iyo baanan iyo shirkado haddaba hadii aad magacii wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adeedii iyo wakaaladii ama safiirnimada imaraadka aad ka doorbideen in shirkadii laba qof ay ku qoran yihiin ay ka qiimo weyn tahay magacii Soomaaliland oo aad ku beddesheen magacii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradii muxuu ahaa shirkad magacii aad ku beddesheen laba qof qoran yihiin waa nasiib darro madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyna cabashada dadka dhageyso oo qof iyo ummada kala ogow cid qiimaha leh lama filayn maanta in xukuumadada rag ka tirsanaa xukuumadii hore oo sas badan laga qabay intay ummadaysi soo hortaagaan inay ku hadlaan shirkad baan ku bedelay wasaaradii ugu qiimaha badnay dalka iyo safaaradii ugu weynayd waxaan ku bedelay shirkad ay laba qof ka wakiiliyeen taa macnaheedu waxa weyn laba qof laba nin baa ayaa ummadii reer Soomaaliland iyo qaranimadeedii ka doorbidaysa ay caalam ka doorbidayaan inay maalgashi ku sameeyaan ta kale wasiirka waxa weydiin lahaa digaagada iyo beedka yaa hordhasha madaxweynuhu markuu hay'ad abuurayo ama sameynayo dikareed ku soo saara dikareedada kadib ayaa madaxdeeda la magacaaba oo la soo saara waxaad noo sheegtay xogeeyo yar in muxuu ahaa madaxweynuhu dikareed ku soo saaray dikareedada ummadu ma arag garanay labadiinana atiri in la qadimo laba qof ayay ahayd dikareedadii la idinku magacaabay inay shirkada madaxu noqotaan iyadana noomaad sheegin iyo inuu madaxweynuhu soo saaray in kale ummaduna ma arag idinka isqadimay idinka ismagacaabay siyaasigu waxa uu sidoo kale eedeeyay inuu soo jeediyay wasiirka biyaha Soomaaliland oo uu ku eedeeyay inaanu xog ka haynin wakaaladda biyaha wasiirka biyaha ay xalay tahay hadliyay ee aad iyo aad moodaysay inuu sharaxay wax weyn wasiirka waxa weydiin lahaa ceelashan xunba weyn ee uu yiri halka la tir wuxuu hargeysa ku soo gaadhayaa hal dollar oo baatroolka uu ka qaalisan yahay wasiir horta aan ku weydiiyay lacagta ayaa bixinaya ma jeebkaaga ka bixinaysa mise xukuumadda Soomaaliland baa bixinaysa xukuumadda Imaaraadka ayaa ugu deeqday dadkan aqoon darro weeye inta dadka soo hor fadhiisato inaad tiraahdo kharashka intaa leeg cidima bixin karto insha allahu bilyanisa ku baxdo waxay ahayd adigu maad tegin Imaaraadkii kalimaad soo xaajoon dadka maad u caddayno inta dalkaas soo fadhiisata baa tiri xataa waxaanu diyaar u nahay injineero madax bannaan oo ka hadla arinta waa arrin gafa shacabkani oo haraadan magaalada guud ahaan biyama haysato ku filan rajada 10 sanadood ay qabeen ee aad maanta xataa xukuumaddii kulmiye iyo xisbigii kulmiye aad ku fashilisay ee ah beenti sheegayeen 7 sanadood xukuumaddii kulmiye biya la soo halkan laga soo jiidaya ma waxay noqotay maanta inaad tiraahdo been bay ahayd oo xukuumaddaasina been bay sheegaysay oo maanta biyo ku filanay dadkii looma hayo rajaday ummadu sugaysay taasay noqotay madaxweynahana taasaan u sheegaya
waxay kala noqotay 14 ciil hadda tiri laba ciil ba ka leh capacity-ga biyah ma tiraahidun labada ciil ayaanu ku dadaalaynaa maadaama si aanad sameynayn ba adigu oo aanad shaqo ku lahayn inaad shirkadii iyo xukuumadii imaaraadka ee waxaan nagu deeqday aad u tagto oo aad ama qadar kale ka codsato maad qiimeyn waxa ku baxaya adigu shaqo kumaad lahayn ta kale waxaad tidhi dadka waxa la geliyay warar been ku abuuraho ku tiri ku teena taasi waxa u sababahaa xukuumaddii kulmiye ee xukuumaddan ka horreysay oo shacabkeeda ku qancin kara weyday in ay wada leeyihiin biyahan نشاط فرحان علي ستار تي في هرجيسة